taliyaha ciidamadaas lugta soomaaliyeed jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan iyo xubno saraakiil ah uu hogaaminaya ayaa kormeeray xarunta guud ee taliska ciidamadaas lugta soomaaliyeed. Kormeerka kadib, taliyaha iyo saraakiisha la socotay ayaa kulan loogu hadlayay dardargelinta howlaha ciidamadaas lugta soomaaliyeed la qaatay saraakiisha taliska. Inta uu socday kulanka ayaa loogu hadlay sidii xal loogu gaari lahaa dhibaatooyinka ka taagan dhinaca dhulka, oo inta badan talisku sheegay in ay sheeganayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda. Cabdikariin Cali Afrax, taliye ku-xigeenka ciidamadaas lugta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in gebi ahaanba dhismooyin kala duwan lagu samayn doono xarumaha talisyada ciidamadaas lugta Soomaaliyeed. In uu halkan dagaalka aan ka gelayno noogu daro la foole saad la socotaanba la foole derbitiina uu ahaa, guryo waa burbureen, dad unbaa isaga nool. Ciidanka asluubta iyo shacab isugu jira, isagana si aan u hananno caruurta agoontaana loo geeyo la foole, inuu gacan naga siiyo dhismaheeda, gidaar la soo wareejiyo iyo dayactir lagu sameeyo qolalkii ilmaha la geyn lahaa. Gidaarku waa soo wareejiyey gobolku, qolalkiina hawsheedii hadda la bilaabay. Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay dhankiisa in marnaba laysku soo hadal qaadi doonin dhulka taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed, cid walbana ay ka dugtoonaato. Waxaan ka hadlayaa ciidanka, ciidamada ciidanka ee asluubta. Halkan waa xaruntii ay asluub lahayd oo laga xukumay waay. Waad arkaysaan gidaar dheera lagu wareejiyey, ciddii ka qayb qaadatayna waa la idiin sheegay, hawlna kow ma joogto. Saraakiilay hawshii ma dhammaanin, intay ka dhammaanaysa nin walbow difaacaaga ku jir. Meeshaan sababo badan baa mataqaana la isugu dhegan yahay, waadna arki doontaan. Isluub baa iskale dhulkan, dokumentisaan ka hayna, wacasan ka hayna, beeraan ka hayna, 72 beerood waa kunsiyadii la ii sheegay micni. Insha allah waa wada joogayna, halkan waa loo badana. Gurigaanna saan ma ahaan doono, waa dhisi doona haddii alla yidhaah, wax badan aan ka bedelayna. Annagoo dhan baa inta soo degi doono, waa isqaybinayna haddii alla yidhaaho. Aniga dadka inta soo dega ayaan ka mid noqon doona. Zikriye Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.